lan haddii uu janaalka kugu cusub yahay subscribe saar adigoo mahadsan like iyo comment ka bixi mahadsanid dadka iyo sigaarku faraabay wadaaga daawade haddii aad maqli jirtay marfashiyo u gaara ragga oo ay ku qaylaan kuna mirqaamaan iskuna weydaarsadaan sheekooyinka hadda warkii hore war soo dhaaf waxaa jira marfashiyo u gaara haweenka iyo hablaha qayla oo magaalada Hargeysa ka jira kuwaasi oo ay ku kulmaan kuna cunaan qaadkooda iyo mukhaadaraadka kale sida sigaarka iyo badeecada arintaasi oo dhaqanka iyo diintaba halis ku ah waxaan bilaabay هذا سجل بيوضع عناية وانقطع محاس باتمس أيام باكر إنام بانا هاي محاكو كل فين الطاشة وحنا كل في رقبة نواله تو واحدة قالاني كي كم بحق رقبان كأنا يا واني كان مع لودن كول عبدي هذا المصطفى صاحر الله ما أسمع واني كان سجول على هل كمان شو قاعد رقبان كإيوكا واحدة قالوا لي خات كي بحق رماي waxaan kala talnaa inay qaadkooda iska cunaan oo jooji wasi wataan waxa la yiraahdo joojinida anigu ma joojina wadayaada inta kala dhibaatooyin badan way ga soo wajahaya laakiin waxaan kaga soo baxay adoo wax macquul ah maskaxdooda gali kara aniguna dantayda aan ku wadan karo iyo balowdeyda xaflad baan tagay miyaad ka soo tiri kaliya wallahi waxaan ku bilaabay bahasha la yiraahdo badeecada ama shiishada qofka soo yaqaan dadna kuma tagay madax xanuun fara badan oo kala kulmay laakiin qaadka wili wax dhibaato kale ma kulmay marka iyadii ma deysay soo sii wada iyadii laanteed ma wada qaatay gabigeeda hadda waxaan arkayaa adigu sigaarka qaadacay ka qaatay isaga ku darsata sigaarka marka la waayay badeecada lagu beejiyo isaga marka horta mirqaamaan dadka ma xasuusto diiqad dididun hayso dhawaan cabdo waa kaga fadhi cabdo joog sanu leeyahay waqti ku dhaca onka ka caameysha hadimooyinka jaadku rag intuu halakeeyay mar hadduu hilbaheenniyo haweenkeennii maraayo waa haydaara adduune halistiisa ogaada markay haadu istaagto hanfigeeda dabaysha tiyo ruuxdu haraaday darka suuqa hardaafa ee caleen hawadayga sida xoolaha hiiga rabbuna hadi maanta haweenkiina ku biiriye ileen hooyo mirqaantay waa halaagu madeede hawlo ceeb ka fogaada